waa xubno uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna ku simaha madaxweynaha maamulkan mudane mahad xasan cusmaan kormeerro kala duwan ayuu ku tagay wado isku xirta magaalada jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada kadib markii ay biyo jareen wadadii hore ee loo mari jiray garoonka iyo meelo laga cabsi qabo in uu fatahaad ka sameeyo wabiga Shabeelle. Gudoomiye Kuxigeenka waxaa kormeerkan ku wehelinayay maamulka degmada Jowhar kan gobolka Shabeellada dhexe iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkan Hirshabelle, waxaana kormeerka inta ay ku guda jireen ay tageen wadada oo ay ka socoto shaqo looga jafayo geedaha iyo dhinaca kale goobo cabsi weyn laga qabo in uu fatahaad ka sameeyo wabiga Shabeelle. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Saadiq Mukhtar Cabdulle oo faahfaahiyay kormeerkan oo ay si wada jir ah u sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka. Indhentan waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle mudane mahad xasan cusmaan ahna ku simaha gudoomiyaha ahna ku simaha madaxweynaha. Runtii sidoo kale waxaan kormeer ku tagnay biyo-xireenka webiga oo aan fiirinaynay meelaha ay ka fududahay in webigu ka soo baxo oo u baahan in shaqo fiican laga qabto. Runtii waxaan rajaynaynaa in shaqo fiican laga qaban doono. Sidoo kale sidaad la socotaan, Hirshabelle waxay isu diyaarinaysaa arrimihii doorashooyinka. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay iraado in doorashooyinkiina aan gudageli doono hadduu Ilaahay iraado ugu soo horreeya aqalka sanadka iyo xildhibaanadii. Waxaan rajaynaynaa in sidoo kale la soo wada gaaray magaalada Jowhar musharixiintii, madaxweyneyaashii, cid walba ee danaynaysa in doorashada Hirshabelle ka dhici doonto la soo wada gaari doono hadduu Ilaahay iraana. Doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay iraana ka wada shaqayn doono Hirshabellena ay runtii ay lambar wanka ahaan doonto. Deegaan uu ka tirsan dowlad goboleedkan Hirshabelle waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaad uu sameeyey wabiga Shabeelle ee mara deegaanada dowlad goboleedkan, iyadoona dadkii ka barakacay tuulooyinka qaar ee wabiga uu ku fatahay ay ilaa iyo hadda guryahooda ka maqan yihiin, halka kuwii kale ee ku laabtana ay weli ka cabsi qabaan fatahaad kale oo uu sameeyo wabiga Shabeelle. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.